ba ku difaacay oo kastoo soo martid baa dhul Soomaaliyeed xageed maray Jibuutigi ku qoodinayna way ka goosteena way bal wax ii sheeg wax ii sheego maanta hadda ku suuntay noloshaada bal ii dhib muudna waan kaga la ku soo way waa ma santahay su'aalana waan kaga jawaabi way muudgal muudgal horta ee ku gacan baan la siinay maalidow maalidaha ra jawaabay muudgal muudgal horta bal waxa inala hadlaya waa ciise oo adduunka ilaahay qoobad 20 kilometir ka degan oo awaan awaan dhalay oo adigii baa Soomaali ahayn wariya ciisow maanta aanu ku leeyahay iska ciisow anaar ciisahan awaanka awaan ku dhalay ee aan mid fahmayn 22 sano wariyaan in iska ka dulaysta adigii ba gabigaagu waxad ku nooshay meela xashiishka u eeg hadii kamarad jabiitu dusha laga qabto meela jingada oo xashiish u eeg oo nolosha ka dhacay baad ku leedahay waxba ku siinay wariya xageed ku nooshay inaad eer yaa dishaa waan ku dilayaa baad leedahay af Soomaaligan horta aad ku hadlaysaa miyaan ahayn mid la fahmay aad islaaday walaa lagu malaaba Chinese baad nagu hadlaysaa waan ku dilayaa waa leedahay caytabina waa leedahay hadalkiina horta ma isqabanaya ciiso aqli ma leedin horta awaamiin baa tiinaad xeebi googeysay oo afar qof oo xirxiran waa idinka inaad horta leedin gumaadaya anagu waan idin soo raacayna afarkaas aan idin soo raacaynaa imi maadaama sidaa hadlaysaan oo marka kelmad leedina waa Soomaalidan leedin ka leenayna inaad idinku Soomaali baa tiine afartan wax iska jiraa adanaga inagu soo jeesanaysaan immi kaanu inaad eridin soo raacayna hadaba jabhadaan idinku abuureyna qoobada yareed ee 20 kilometir ahayd ee deganeydeen ee kuleelka ugu dhimineysa inaad ka soo xagaabixi jirteen immi kaanu anaguna dab ku shidayna af Soomaaligina hagaajista marka hore adigii baa kula waa ku dilaya hadana waxa leedahay caayn marka miyaan ku amaan la wariyay ciiso cawaan cawaan dhalay oo maskaxdu taagantay baa immi kaan anigu jabhada kugu abuurayaa hadaba halkaad ka bixilayd dadkaad ka qaadato mushaharaadkana imikan kala wada dirayaaba afar dowladood baa ku ilaaliya oo Japanese iyo Ethiopian iyo Ahmaarkan aad sheegaysaa 2 bilyan baad ka qaadataa adigu hore aftadaadu ilaaliya adu dekadaada 2 bilyan ka siiya sanad kasta kalab kalab dhalay baad ku qoodiya oo noloshaad ku baqti leedo wad qallali leed niyow saad ku leedahay inaad Ahmaar baan sidanaa gacantu kugu haya ahmaarku todoba dowladood ba qoobadaada yar waa kaalin shidaal weeye Jabuuti lagu sheegaya waa kaalin shidaal weeye waxay isugu yimaada maraakiibta baabulmadab iyo waxan sii mara ayaa shidaalka ka qaata ma maxad noolaysaa aad dool ku nool kuwada ama iska amus inaad waxaad ku hadlaysaa mise arkiisa adigu af Soomaaliga goorta sida lagu la hadlo jawaabta waan gudgal yaar siduu u hadlayay sideeda loola hadlay qofka af xumo geysta af xumo loola hadlay qofka si wanaagsan u hadla ninkii waa nin wariya platform haysta ayb uu ku bilaabay inta markii wadaaqada iska soo qabsaday taatu ka xun in lagu oran karo laga afxun yahay ogowniyo marka mid baan ku galayaa wixii dambe hadalsan qalacay raana oo laga jawaabaya dooda inagu soo celiya mowduuci ku soo celi kayso way waxaan rabaa inkaadi aadna doctor rag baan baa meeshii nala saaran nin walba waa siinaynaa maxay Jabuuti ku qaldan tahay maxay Soomaaliya ku qaldan tahay canfartu anigu horta markii dhawayd su'aal baan ka weydiiyay horta canfartan ma Soomaali baa maadaama aan Soomaali ahayn canfartu saan ugu aaminsan weyd oo nin dileen Soomaaliya naga ciiso wuxuu canfartan taageeray adiguna waxaad leedahay canfartan soo taageerayna Jabuuti baan ku soo weeraray labadiinuba miyaas labadiinuba maxaa ku saxan soo labadiinuba ma xadgudbin anna waxa la dhacay farban soo kaxaysanaya oo Soomaali ahayn baa Soomaali ku weeraray ciisa ku duminaya mid dawladdiisa aduna waxa la dhacay farban soo dhacay sida aniga arkayso oo qoran sida wa salaam alaykum wala bay di salaam ya niyo ayu soo salaam ku yala gal hay wadiyo hadda mowduuc aan ku socodanayo anigu ya mowduuc sida aan u arkayo horta Jabuuti marka la eego Soomaaliya way ka khaldatay 100 kiiba 100 ay maxay ka khaldatay ana idii sheegay mid ka khaldatay waniyo niman yahow inagu meel baynu tagnay dawlad bay saax la soo dhiganay Jabuuti ma aragtay bal wax kaga xumaanaya ma aragtay bal ha noo sheegto muxuu hayay saaxa aan Itoobiya la galnay ee badda aanu ka kareeyno ee ma aragtay wax is weydaarsanay bal waxa kaga xumaanaya oo ga xuntahay maanta Soomaaliya ku colaadinaysay ugu soo raacaysa ma aragtay huwantayo ugu sameynaysa jabhada bal ha sheegto bal waxaasi
dagaal waan maqaanaa wixii laga jawaabay waan daraynaa waagad meeshaan iyo ay ma taala marka koobaad in la iscaayo ma aha marka nimankaasi haday dagaal badeen u yihiin imanka waxay leeyihiin hargeysa iyo barbaroon bay moodayaan maaragtay inay saabu dagaan war jabuujida nimanka ay iyagu ka taliyaan ciisu degan yihiin niman maaragtay reesha qasaxada oo soomaalilana ayaa madax ka ah oo ugu sarreeya nimankan ciisu waxay isugu haystaa in meesha maamulaan hortamarka koobaad maba maamulaan meesha waa loogu taliyaa waa midda koobaad marka ayaa ka taliya jabuuti maa ismaaciil cumar geele ka taliya kama taliyo kama taliya ismaaciil cumar geele yaa ka taliya islaanta meesha joogtaa ka talisa meesha ismaaciil cumar geele sawir ahaan buu meesha u yaallaa warta gabadha inaad gabadha walaal inaga qabay ma inaga deysaan gabadha maxaa gabadha maxaa meesha u tahay waa xabinaa ka saar qodob ka hargeysaa oo ka saar meesha gabadha maarata gabadha weeyaan waa gabadha saaqa weeyaan inaad meesha ka talaysaa iyo ceeb inaga nagu tahay ma garatay arrintan iga dhaqanka ku wareysay sida doodda raallihaada taasi qalad bay iga noqday waa hadal iga soo dhacay raallihaada ma inaga dumarka inaga ilaaliya dumar lagama hadli karo haddaan ka soo gudbataa meeshii wasiirada u sarsareeyo dhali maaragta horta waa niman reesheeqi saxaada midda koobaad taanaha ogaadaan nimankan ciiseele dagaal baanu doonaynaa annagii baa meeshaydu ku maamulayna dhe horta midda koobaad waa taa dee dagaal markaana lama geli kartaa nin maaragtayay gurigaagii dhex jooga sida loola dagaalantaayo wax kasto aad samaynaysa ogoo la socdaa dee midda koobaad horta waa taasoo dagaal lama geli kartaane horta taa ku bushaaraysta dhenimanka meesha ka hadhadlayeele soomaaliland baad dubinaynaayo maaragtay xaggaa idin kaga shidaynaa waxaad ku shidi kartaan male hadal afka ka tiraaha weeyaan iska noolaada idin leenahay ilmaad riyaal ciyaarta joojiyaniyo aad baa ka baxay waa ka baxay ragga kalaa siinayaa way soo dhawaada way ninkaa bal doctor baan siinayaa doctor ow ninkaa doodiisa waad maqlaysaa waxa uu yidhi jabuuti dadka ka taliya madaxda ragga rag buu ka hadlay waa annaga dadka ugu badan meesha jooga waa annaga hadday kacaan dadkaasi jabuuti lama arkayo jabhadaan ku samayn karnaa canfara jabuuti annaga nagu tirsan tahay bal doodaa su-aasha ah maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha uu ku weydiiyey isagana maxaad su-aala weydiinaysaa doodana waxa weeye heshiiskan etoobiya ee laga soo horjeedo soomaaliya dhan kasoo horjeedo jabuutina dee way kasoo horjeedaa waa run maxaa jabuuti oo qora loo caynayaa oo loo soo weerarayaana iyagaan weydiinaya qolada kalean weydiinaya waay bal doctor ninkaa igu qoran tahay maadaama aad ciise saarantaad ugu sii waaya horta waxaaba fiican in hadalka layga soo dhex gelin ay aflagaadana meesha ma jirto su-aasha waxaan ku soconayaa qaabkay maaragta u dhigeen soomaalilan maxay uga soo horjeedaan jibuutiyaanka horta jibuuti xagga edig jibuuti waa dowlad la yaqaan oo etoobiya la dagaalsan oo dee awood la oo magaraansa caalamka laga yaqaan wey oo laga aqoonsan yahay oo kursi ku dhexday magaraansa sida wadamada kale qaramada midoobay kursi kule wey oo afrikana maaragtay guddoomiye ka iga waayahay kaa markaan ka yimaado somalilan markaad adigu aad sheeganaysa adigoo isaaqa ma keligaabaa leh somalilan oo maya waxaa kula degta daarood ciise samaroon kuwa kale hatiro yaraadaane soomaalida kale oo dhanna way degaan horta daaroodkii oo dhulbahanta matalayay waa ka baxay meesha waa gart meeshan waxaan di qofka ku diidan ciisaha jabuuti maaha ciisaha etoobiyana maaha ee waxaa ku diidan kow waa ciisaha somalilan wey dhowr iyo soddon sanno ayaad xukunkaa aan kuu dhiibnay xaji baan ku dhaanay xuquuqdii iyo maaragtay xaqii aan ku lahayn somali weyn iyo wixii dembiye iyo khaladaad ay naga galeen noo soo dhici baan ku dhaanay wax aad soo kordhisay male xilalkii waxaad ku wada sharaxday reerkaagii baa ku wada sharaxday xilalkii u sarreeyey ee muhiimka ahaa ciise waxaad ka qabatay dhulkiisa ma jiro
وحرمرود قارسيس مجرو وحد كسو كردس مجرو حتى قبل أتك حير تبي مجرو أصاك كم قام دقمي بقى كم قام أو حيرم لا يمي كودوك تيم دا ونيا عمر كان لإذا عيسى حريرا سيلا إلا بلحار إلا لغاية دك كدقوي إلا أقبر فيري دك دجاك أنت عليك هايستا دك دجاك أنت عليك دجا أيات كلها ضحي جوتي بانك الله ليا أدو واحد دكتور وبرعه سرجيسة يبربرة واحد أسقاه ناقوشة جاي هضبة واحد أسقاه إنه واحد وين إتوبيان كي ألد دجال يجي إن كل دجال يجي قبل كسيتي إن كل دجال يجي مي عليه أرما يحبش يمارته يي إن أنفر ينوع ولا بأن كل دجال يجي أياد ربطها عدي قو إساقة إن أوفوا ذي سيد ماش وسعدين أو أه بده سيلع يا بدر ما ارتبر بره ورعضوه هدا hadii aan wada leenahay miyadigala haajootay miyadigala hadashay badan bixinteeda ama yade hadii shaqta cid adiga kuu kaliyeysatay ku siisay Soomaaliland adu sheegaysaa oo ugu damqanaysaa wax walba muud kale waa ku gala ku soo waayay waa maasantahay suunaasan baad u dhigtay su'aal fiican oo weydiisay qolada Soomaali horta meesha waxa ku wada hadlaya ciise oo reer Djibouti iyo Soomaaliland roodda waxaanu qabanay labada reer baa meesha qabanay een ada ciisa reer Sirelde reejuu tadiini Sirelde waxa meel macna ciisa oo dhan oo isku daraayna dhib ama isa ciisa oo ku laantaya qolo walba bal cid qaldan een heshiiskan qaar way taageersayeen qaarna way diidayeen cid qaldan Soomaaliyeen tusana su'aalaha la idin weydiinay qolo isa waxaan jecelnahay inay ka jawaabtaan oo si fiican u faahfaahsan waxa la idin ku huri een ciise ma kaliye baa Soomaaliland dega wasaa shukubeed een waxaan ka soo sharaxaysa qaabka ay heshiiska u diiday yahay in badiisa een Ethiopia la keenayo deegaankiisa marka bal sida oo reer Soomaaliya ka jawaabay su'aashaas way argiisa sidee anigu ma yar gala een way horta samafal waxaan ku sheegayaa hal su'aal aan ku weydiin samafal la een macna salaaf adigu samafal oo deewaha tan Soomaaliya een مبدأ سومالا ما أمسنيت ومعنى سومالا